kulanti wacan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Horseed oo aan uga hadalno haweenka iyo hoggaanka siyaasadda ee dalka. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka ee siyaasadda iyo qoondada haweenka. Waxaana marti inoogu ah Seenab Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha iyo aasaasaha hay'adda jinsiga Soomaaliyeed iyo Cabdullaahi Macalin Cumar oo ka mid ah ardayda wax ka baratay Jaamacadda Simad iyo Ifraax Muqtaar oo iyana wax ka baratay Jaamacadda Simad barnaamijka ku soo dhawaada. Waa tahay dhageystayaal qaybta koowaad ee barnaamijka Horseed. Waxaan ku hormaraynaa Seenab Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha iyo aasaasaha hay'adda jinsiga Soomaaliyeed. Seenab, ku soo dhawow barnaamijka Horseed. Seenab, waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga, xaggee ku dhalatay kuna soo kortay? Runtii horta taariikh nololeedkaygu waa uu dheer yahay. Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud magaalada Ceelda, laakiin waxaan ku soo koray magaalada Xamar. Markii aan dugsi sare ka baxayna, runtii waxaan aaday dalka Mareykanka oo aan waxbarashadeydii iyo shaqadeyda ay u badnayd. Laakiin hadda 3 sano la soo dhaafay, waxaan ka shaqeynayay waddanka gudihiisa oo waxaan ku noolaa Soomaaliya. Maxaad qabataa hadda? Hadda waxaan qabtaa runtii howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin in loo ololeeyo haweenka iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen, una heli lahaayeen matalaad dhanka siyaasadda iyo dhanka bulshadaba. Waxaan kaloo maaragtay si gaar ahna aan uga shaqeynayay sidoo kale waan ku jiray markii hore guddigii madasha wada tashiga qaran technical support teamka ama qaybta farsamada ayaan ka shaqeynayay horaanteedii. Inta ka dambeysana waxaan wadnay ololahan inagoo ah maaragta kacdoonka jinsiga sinaanta Soomaaliyeed. Waa tahay waxaad nooga warantaa halganka haweenka Soomaaliyeed ugu jiraan ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda dalka. Runtii horta halganka haweenka ay ku jiraan waa halgan aad iyo aad u weyn una ballaaran. Haweenka dalka gudihiisa joogo iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba runtii aad iyo aad ayay ololahan uga qayb qaateen. Waxaa hadda jiro maaragtay in haween badan ay isu soo sharaxeen oo musharaxiin yihiin. Haween badan iyo rag intabana ay taageerayaan in ay haweenku helaan kaalinta ay ku leeyihiin doorka siyaasadda. Maxay muhiim u tahay xilligan in haweenka ay 30% ka helaan hoggaanka siyaasadda ee dalka? Horta waa muhiim oo sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waa Somali citizens ama waa muwaadiniin, dadka intiisa badan waa haween. Maantana runtii haweenka Soomaaliyeed siyaasadiina aad iyo aad ayay u fahmeen, waxbarashadoodu kor bay u kacday, khibradoodu kor bay u kacday, oo maaha sidii waagi hore oo maaragtay la dhihi jiray haweenka aqoontooda yar ama maaragtay khibradooda yar. Waxay muhiim u tahayna waxay tahay haddii bulshadii inteeda badneed ay ka maqan tahay siyaasadda waddanku ma degayo mana toosayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in bulshada oo dhan ay ku jirto si waddanku uu horumar u gaaro, siyaasadda waddankana ay u degto. Marka taasi muhiimad weyn u leedahay runtii. Ma kula tahay in haween badan oo ku biiray siyaasadda dalka ay muujin karaan codka haweenka ay ku leeyihiin go'aanka gaarista dalka? Dabcan haweenka horta kulligood iskuwada mid maaha, sida raguba ay u kala duwan yihiin iyo haweenku u kala duwan yihiin. Laakiin runtii haween badan oo siyaasadda ku jiro oo waxaa jiro maaragtay xoog uga shaqeeyo codka haweenka iyo maaragtay haddii ay noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka sharciga, hadday noqoto in haweenka ay miiska maaragtay ay fariistaan oo miiska go'aanka lagu gaarayo. Marka haween badan way jiraan oo howlahaas ka shaqeeyo, haddana maaragtay ka mid ah dadka musharaxiinta ah iyo kuwa hadda hayaba. Caqabadaha ugu weyn oo ay haweenka ay la kulmaan maxay tahay? Runtii caqabadaha haweenku way farabadan yihiin, qaarkood way cadyihiin oo way muuqdaan. Haddii tusaale ahaan aan usoo qaadano, markii ayaanti dhaweyd wasaaradda haweenku ay gender policy-gii ama jinsiga policy-gii ku saabsanaa siyaasadda ku saabsaneed ay soo saareen, waan ogeyn runtii sida looga soo horjeestay iyo waxyaabaha dhacay, iyadoo weliba aysan ku jirin wax diinta Islaamka ka soo horjeedo oo si qalada loo fasirtay. Marka runtii waxa waaye caqabadaha haysto waa mid dhaqanka ku aadan, oo haddii aan nahay ummad walba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka Soomaalida waan ognahay, waxaan nahay
dadku abtirsado aabe marka qabaail kelima daama dhinka qabiilka wax lagu qaybsanay waxa mooda in la leeyahay inkastoo gabadhii ay ka dhalatay haddana aan loo ogoleyn oo la door bidayo maareegta ninka ragga ah inuu mathalo oo taasi horta waa caqabad jirto oo xagga dhaqanka dad badan waxay sabab been ah ka dhigtaan in ay diinta ka soo horjeedo oo aan sax ahayn iyo wax maaragtay laga siman yahay oo runtii dunidu oo dhan waa wax ay ka siman tahay marka la eego haweenka oo maaha mid maaragtay Soomaalida kaliya ee goonu ah laakiin caqabaduhu waxa kale oo kamid ah maaragtay dhanka dhaqaalaha oo haweenku waxa mooda in dhaqaale ahaan aysan siyaasadda aysan maalgelinin in badan haweenkana waxa la ogaaday dhaqaalaha iyagu sameeyaan in inta badan uu ku noqdo ena qoyska iyo maaragtay ehelada iyo qaraabada oo iyagu aysan siyaasadooda lacag meel u dhiganin marka iyada laftigeeda taasina waa caqabad kale oo jirta siyaasiinta ragga ah halis ku soo food lamiyay u arkaan xildoonida haweenka taasi runtii waa run waa wax jiro sababtoo ah waxa weeye hadii gabdhihii ay bataan raggii dabcan soo geli lahaa way yaraanayaan sababtoo ah lama kordhinin baarlamaanka oo waa 275 marka dabcan waxay u arkaan maaragtay wax khatar ah waana khatar in iska dabiici ah oo ibnu aadanku markii uu jiro tartan oo dadka kula tartamaya ay badan yihiin dabcan jaaniska uu qofkaas lahaa wuu sii yaraanayaa marka cabsidaas ayaa jirto oo ragu cabsidaas hayso maaha inay maaragtay diidmo gooni ay ka tahay laakiin waxay tahay anaa booskayga luminaya marka haweenka oo dhanba aan meesha ka xiranno marka waa iska tartan caadi ah laakiin waa wax laga bixi doono yaa taageerada ugu badan ku bixiya hirgelinta qoondada 130 ee ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda ee dalka qoondada horta waxay ka timid dabcan haweenka Soomaalida oo aad u ololeeyay ama ha noqdeen kuwa dowladda ama wasaaradda maaragtay haweenka iyo xuquuqul insaanka ha hoggaamiso iyo civil society-ga dabcan oo maaragtay haweenka u ololeynayay oo meel walba tagayo derbiyada garaacay waa haween isku jira waxa kaloo iyagana maaragtay mudan in loo mahad celiyo iyo ammaan waxyaabihi marka horena ka bilowday madasha wadatashiga qaran oo qoondadu ay ku bilaabatay iyadoo hadda la dhaqangeliyay oo madaxda hoggaamiyaasha qaran ay ka dhigeen maaragtay siyaasad policy oo in la dhaqangeliyo u baahan oo taasina runtii way ku ammaan yihiin waxa kaloo iyaguna ku ammaanan maaragtay guddiga doorashooyinka dadban hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka oo iyaguna markii hore talooyinkii ay soo jeediyeen oo madashana hoggaamiyashana ay qaadatay oo iyaduna ahayd mid ay ku caddahay in loo baahan yahay 130 iyo sidii maaragtay loo dhaqangelin lahaa marka runtii waa iskaashi oo madaxweynaha iyo guddiyada iyo civil society-gi iyo ururada haweenka marka waa wax loo wada dhan yahay ayaa la dhihi karaa waa tahay seenab maxaad dhihi lahayd dadka ka soo horjeeda ka qaybgalka haweenka siyaasadda ee dalka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waxay ku maamadaa horta barasho horteed haynicin waxa loo baahan yahay horta waxay tahay bal in fursad la siiyo haweenka Soomaaliyeed waan ognahay haweenka Soomaaliyeed siday u soo dhabar adeegeen ilaa iyo xornimadii in ay dadaal ku jireen oo Soomaaliya xornimadeeda haddaysan haweenka Soomaaliyeed maalgelinin oo dahabkooda u gadin SYL iyo waxyaabahaas oo dhan ma dhici lahayn marka waxaan leenahay Soomaali way aragtay hoggaanka runtii marka ay raggu ku badan yihiin oo laga soo bilaabo gaar ahaan 25-26 sare hadda maaragtay ee u dhacay dagaalkii sokeeye marka waxaan leenahay Soomaaliya waxay faa'iido ugu jirtaa in ay haween badan siyaasadda ku biiraan sababtoo ah haddii haweenku ay bataan waxaa la ogyahay daraasaadka adduunka dhan laga sameeyay in haweenku markii ay ku jiraan meesha inay iyagu ragga isu soo jiidaan in ay maaragtay sameeyaan dib heshiisiinna badan oo ay nabad keenaan in ay ka shaqeeyaan siyaasad iyo sharciyo waxtar u leh wax oolna u ah qoyska Soomaaliyeed iyo wadanka guud ahaan marka haddii aan rabno Soomaaliya in ay horumar gaarto waxaan leeyahay in ay muhiim tahay in haweenka iyo dhalinyaradu ay ka muuqdaan oo ay ka mid yihiin meesha go'aanka lagu gaarayo iyo sharciyada la sameynayo iyo horusocodka wadanka oo dhan guud ahaan adiga dabcan waxaad ka mid tahay haween badan oo firfircoon ma jirtaa qof haween ah oo siyaasadeeda aad ula dhacsantahay
runtii hadii aan ka hadlayno Soomaaliya iyo hadii aan ka hadlayno dibaddaba dunidan waxaa jira runtii haween badan oo role model ah oo ama maaragtay dad ku dayasho mudan waana jiraan runtii haween badan oo Soomaaliyeed oo dadaal badanna muujiyey waxyaabo badanna muujiyey kuna ammaanan ma rabo aniga hal shaqsi keliya in aan maaragtay magacaabo sababtoo ah markaas waxaa imaaneysa xaqiraad intii kale oo dadaaleysa laakiin guud ahaan waxaan leeyahay maaragtay in haweenka Soomaaliyeed ay qabteen shaqo fiican loona baahan yahay in la sii wado sababtoo ah maaha haddii hadda maanta 130 ugu yaraantaan lagu guuleysto in la yiraahdo waan gaarnay maaha taasi yool maaha sababtoo ah 2020 kadii la idmo waxaa dhici doono doorasho hal qof iyo hal cod ah marka waxaa loo baahan yahay haweenku inay taas isku sii diyaariyaan oo bulshadiina ay diyaar u noqoto marka haweenka laftigooda waxaa u yaalo howl badan gaar ahaan haweenka hadda soo galaya baarlamaanka haddii aysan siyaasadda wax ka bedelin oo isbeddel fiican aan baarlamaanka laga arag hadhow xoogaa carqabaday ku noqonaysaa markii la gaaro doorasho marka waxaan leeyahay gabdhaha soo galo baarlamaanka ee soo geli doonana in ay maaragtay ku dadaalaan sidii ay howl badan u qaban lahaayeen oo muuqato siyaasaddana wax uga bedeli lahaayeen. Waa maxay halkudhigaaga bulshada? Halkudhigaygu waxay tahay keenna maaragtay annaga waxaan dhowr halkudhigaan leenahay mid waxa weeye maaragtay caqli cod iyo cudud midaysan waxaan aaminsannahay in caqli iyo cod iyo cudud midaysan wax lagu gaari karo haddii ragga iyo haweenkuba ay iswada kaashadaan oo caqliga la kaashado oo codki la isu geeyo oo cududdina lagu daro tan kalena aan leeyahayna waxay tahay waxaan kaloo qabnaa isagana halkudhig ah u hiil haweenka ama stand with Somali women garab istaag haweenka Soomaaliyeed oo u hiil marka halugyadeedu waa kuwaas amaasan tahaysina. aad iyo aad ayay u mahadsan tahay taasi waxay ahayd Seynab Maxamed Xasan markaana Cabdullaahi Macalin Cumar iyo Ifraax Muqtaar oo ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Simad ayaan ku wareejinayaa waxaana wareysi la yeeshay Cali Maxamed Guutaale waata labadiinaba marka ay ku soo dhawaaday barnaamijka Cabdullaahi ugu horeyn aan kugu bilaabo horta maxay tahay aragtidaada ku aadan doorashada iyo sida ay u dhacayso iyo weliba hanaanka doorashada ee socda doorashada hadda la filayo waxaan mudda inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore dalka hore uga soo dhacay waayo waxaad dareemaysaa in maanta markii inta badan hanaankii hore uu iska ahaa xildhibaanadii 2015 ahayd iyo hal aqal inuu shaqaynayay doorasho macnaha dowladii hore ama doorashadii hore laakiin hadda waxaad moodaa in lagu soo kordhiyey aqalkii sare oo in badan maaragtay asna culayskiisa wata tan kale waxaad moodaa in xildhibaanada dadka xildhoonka ah nin waliba uu kursigii uu rajaynayay uu u doontay deegaanku ka soo jeeday waxaad kaloo haddana dareemaysaa in maxaan ku irahdaa in la badiyey macnaha doorashadii hore 135 oday unbaa dooranayay asoos macnaha saxiixa iska lah hadda waxaad moodaa nin waliba xildhibaan walba in maxaan ku irahdaa uu ilaa iyo 50 ergo oo ka mida xeerarka uu ka soo jeedo markuu ogolaasho ka helay kadib uu sidaa xildhibaan ku noqon karo marka waxaad moodaa markii loo barbardhigo doorashadii hore iyo tan in tan wax badan ay ka duwan tahay lagana rajaynayo in isla xisaabtan badan imaan doono doorashada kadib waata Ifraax maxay dadku ka faa'iidi karaan doorashadan yacni maxay tahay faa'iidada ugu jirta shacabka Soomaaliyeed doorashada bismillaah faa'iidada doorashada shacabka ugu jirta hadii aan ka hadlo maadaama shacabki
ee soo tooranayaan ee xilliwaanada ee marka la dhaho qof hebel wuxuu ka iimaanaa cadaado joohar maxaa la dhahaa baydhabo madam dadka ay ayaga soo doorteen qofkaaneeto waxa ka dhalanayso in oo yacni daryeel badan iyo ogaansho ay ka helaan oo maxaa la dhaho oo ka warhaayo gobolkiisa si oo hadhoobti oo u ahaado qof yacni gobolkii la socdo muqdishona ku matalaayo marka faa'iidada ay ka helayaan dadku waxa waaye in baahiyihii ay yacni ay qabeen maxaa yeele asiga ma ahayn qof oo odi keliya oo soo doortay qofka la dooranayo jufadiisa oo u degaa marka u dega kadib yacni asaa iska soo iibinayo iska gadaayo dhahay aniga inaa wax idin qabtaa rabaa sidaana ahay meel hebelaa ka imaaday meel hebelaa wax kasoo qabtay intaa kasoo dhacay maadaama oo asiga wax usoo sheegay dad badanna ay la tartamayaan hal qof keligiis ma ayn yacni qabiilka amase bulshada oo gobolkaas wax soo doornayaan dad badanaa yacni waxay isu soo musharaxayaan xildhibaanimada marka qofaa maxaa la dhahaa si fiican qof walba wuu hadlaa presentation soo diyaarinaa qof walba wuu hadaliya qofka marka bulshada waxay faa'iido ugu jirtaaba dadka yacni odi sooma doorno ma dhihin qof hebel ayaa idin madalaya ee qofka waa qofay tijaabiyeen oo u hadlay oo arkayba qofka wuxuu yahay marka aniga faa'iidada ugu jirta isla waxaa waa qofay ayaga soo doorteen waaye qofka aniga dooratane dhibaato kuguma keenaya saas leeyahay su-aasha kalen rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay sidee marka haweenku uga qayb qaadan karaan doorashada maadaama haweenka hadda tiro badan ay kaga guuleysteen aqalka sare ee dalka waxaan isleeyahay doorashooyinka soo socdana si wanaagsan ay ugu guuleysan doonaan maxaa yeele haddaba tijaaba lahayaayo yacni tiro badan oo maxaa la dhahaa oo guul ah usoo baxda yacni haweenka soomaaliyeed marka ay la tartameen maxaa la dhahaa ragi oo musharax la ahaa yacni gabar walba musharax oo yacni aqalka sare marka la fiirsha hadda gabdho badanaa kusoo baxay maadaama aqalka sare ay kusoo baxeen waxaan rajaynaa inta kaloo dhimane oo yacni isku soo musharixi doonaan inay ku guuleysa doonaan waata cabdullah isla su-aasha aan kuu soo gudbiyo haweenku horta waa lafdhabarka bulshada waxaad moodaa in badan in dowladihii hore ama kumeelgaarka ahadan ama kuwii ka horreeyey in xoogaa saameynta ama tirada haweenku oo aad u yareed laakiin doorashadan waxaad dareemaysaa in tirada haweenku oo sidii hore oo aada uga maaragtay xoogaa yara tiro ahaan ay ka badan yihiin kuwii hore marka haweenku waxay sameeyeen dadaal waxay yidhaahdeen annaga 30% waa inaan helna olola badan bay sameeyeen raadiyaashay ka hadleen tv-yaday ka hadleen goboladiiyo tageen marka haweenku waxaad moodaa doorashada inay aada uga qayb qaateen olola xoog yani waxaad leedahay si buuxday uga qayb qaadan karta oo dhammaystiran ayay juhdi badani geliyeen marka sidaas ayaa waxay keenaysaa inay maxaan ku leedaa kuraas badan ama kuwii hore kuwa ka badan dowladdan ay ka helaan marka haweenku waxaa waay waxay muujinaysaahaddaba waad ogtoo aqalka sare waxay haweenku ka heleen kuraas aada u fara badan marka aqalka hoose runtii waxaa laga filan karaa tan hadda ka heleen aqalka sare mid ka badan inay ka helaan midka hoose isla su-aasha ifrax adoo soo koobaya mar haddii haweenku hadda ay kuraas badan ka heleen aqalka sare maxay tahay rajada laga qabi karo ama laga filan karo inay ku yeeshaan aqalka hoose wallaahi anii ra'yi ahaan 80% sideedan waxaa isleeyahaa yacni kuraas ka badan ama intay ka heleen aqalka sare in lamid ay aqalka hoosena ka heli doonaan maxaa yeele waxay sameeyeen dadaal badan ay ku rabaan yacni inay kaga qayb qaataan horumarka dalka sidee haweenku u horumarin karaan deegaanada marka ay kasoo jeedaan okay marka la dhaho yacni siday u horumari karaan mostly marka ragga iyo dumarka laysku fiirsho dumarka mar walba horumarka wayba jecel yihiinba yacni in oo caqabado kale ay ku dhacaan maahine marka maadaama ay tahay gabar lana soo doortayba xilliga horena ee doorashada cariiri ku aheyd inaan badanaa dhici jirinba aysan fursad heli jirin fursad ee ku madasha gobolkeeda aysan heli jirinba waxaan isleeyahay yacni positionkeeda amase yacni kursigee fadhiso waxay noqonaysaa mid xafidato oo horumar badan dhalisaba si ay haweenka kale jaanis u helaan loona dhaho yacni gabar heblaayo gobolkaas kasoo jeedo wallahi markii ay noqotay macalaa xildhibaan madalaya wad yacni gobolkeeda wuu isbedelay marka waxyaabaha saacidaa waxaa ka mid ah
xilliga hore aysan heli jirin fursad ay ku madasho gobolkeeda marka qofka marka shaqada uu horeeyo yani ama si xilliga hore uu qabanayo qof cusub yahay si fiican uu interest kareena uu xiseena yani oo u rabaa inuu horumar badan uu ka dhaliyo meesha oo la dhibey isla su'aal kale markaan ka weydiyo arintan bulshadu sidee uga faa'iideysan kartaa marka aan ka hadleyno kartida iyo daacadnimada iyo hufnaanta dhinaca maamulka marka laga hadlayo dhinaca haweenka okay bulshada horta markii la arko qofkan inuu qof holkar yahay jecelna hormarka badana ayagaaba taageerabo iyaysan ku taageerin balacag iyo wixii lamid ah afkooda yacni facebook oo kale social media inay soo dhigan ay dhahaan qofkaasi qof hormar u wada wadanka waaye maxaa la dhahaa qofki marka asiga niyad ahaan niyad loo dhiso yacni horumar kale oo sii dhalinaya oo maxaa la dhahaa oo ku saabsan howsha haya horumarka oo sameynaya mar walbana waa wax ay bulshada ka faa'iideysanaya maxaa yeelay haddii gobolkiisa horumariyo gobollada kalena way ku dayanayaan markay ku daydaan waxaa ka dhalanaysa marka horumar guud oo dalka gebi ahaanba ka dhacda marka faa'iidada meesha seeba ka dhalaneebo marka la sii horumariyo kadib iyada horumarkeeda sii labalaabtay yacni gobollada kale ay ku daysadeen gobolladii marka isku wada daysadaan waddanka yacni gobolle isku yacni isla xiriira waaye isku xirxiran waaye gobol walba marka horumarana yacni gebi ahaan waddanka inuu horumaraa ka dhalanaysa waddanka haddii horumarana yacni bulshada sasay ku horumartaba cabdullaahi haweenku sidee haweenku marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda ay isu kaashan karaan oo ay ugu midoobi karaan xaqiijinta in ay kaalin weyn ay ka ciyaaraan siyaasadda dalka runtii haweenku waxaad moodaa xagga isbahaysiga ama inay iskaalmeeyaan xagga hawsha inay kaga fiican yihiin ragga waayo mar waliba haweenku way isku xiran yihiin way iscaawiyaan tii maanta oo xilaan rabaa tiraahdo haweenka kale way dhexda u xirtaan way caawiyaan marka haweenku aad bay haddee isbahaysigooda ama inay isbahaystaan waxay keeni kartaa in badan maaragtay waxqabad oo la taaban karo ka soo baxda halkaas marka haweenku inta badan waxaawaay dad isjecel maaragtay isku daacada jecel inay maxaan ku irahdaa tan midba midda kale ku bushgareyso inay horumar gaarto ama ay meel hiigsato marka haweenku aad bay xagga ragga xaggaas aad bay uga fiican yihiin waa gartay dabcan labadiinuba hadda waxaad isku raacdeen in doorka marka la fiiriyo haweenku ay ku leeyihiin siyaasaddu yahay mid muhiim ah lagana filan karo himilo aada u wanaagsan marka ma kula tahay dhaqanka soomaalida markaad fiiriso inuu caqabad ku yahay amaba ay caqabado ka soo wajahi karaan dhinaca ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka waa sax soomaalidu dhaqan ayay leedahay marka dhaqanka soomaaliga inta badan xagga oo ragga iyo haweenka marka loo fiiriyo waxaad moodaa xagga ragga in priority amamacnaha ahmiyadda la siinayo marka haweenku xagga dhaqanka xoogaa caqabad way kala kulmayaan oo soomaalidu dhaqankeeda wuxuu iska yahay qofkaani maadaamay haween tahay in xoogaa si loo riixo marka caqabadooyinkaas way iska jiraan laakiin haddana markii dadaal la sameeyo wacyigelin badan la sameeyo waxaan u malaynayaa inay caqabooyinkaas ay ka gudbi doonaan ay ka guulaysan doonaan haye faraxsanle su-aasha aan ku soo gudbiyo way dhici kartaa marka qaar yacni caqabad inay kala kulmaan bulshada dhexdeeda waa laga yaabaa inay dhahaan yacni gabar waaye waxba ma qaban karto maxaa la dhahaa hoosha ninka ragga oo qabanayo ma qaban karto laakiin anigii ra'yi ahaan waxay la tahay inay qaban karto yacni meeshaaneedo beer ma la falaay ma ogtaha marka la joogo siyaasadda qof walba waxaa waaye qalin iyo warqada horyaalo maskaxda ka fikir waaye marka caqabada way la kulmi kartaa laakiin sida ay la tahay ma badno salaan hadda waxaad og tahay dhaqanka soomaalida marka la fiiriyo haweenku marka bulshada la fiiriyo ragga la barbar dhigo waxaad og tahay in haweenku ayyihiin kuwa aada u xisood badan marka taa lafteedu caqabad ma ku noqon kartaa horta qofka markuu yahay qof wax soo barto kale oo maxaa la dhahaa dugsiga hoose dhexe sare soo maro jaamacadda afarta sano soo maro ku darsado yacni digriyada kaloo dhiman lama ahan yacni inuu ka xishoonayo hoosha uu qabanayo maxaa yeele markaa wax baranaysidba oo xilliga dugsi sare tahay waxaa lagugu cadaadinaya inaad daabuurka ka qayb gasho wax badan aada sameyso haddaba xishoonaa dhahdid yacni ma laga yeelayo jaamacadda markaa bilowdane
mar walba presentation aa jiraayo presentation kaasna waxaa lagu talagalay ardayda fasalka kula dhiga damacalimiina la keenay inaa hartooda ka jeediso sida u noqoto qof wax wadanka u qaban karo oo adkar ee wax soo jeedin karo anaga soo gaarnay markan qaybii dambe barnaamijka waxaan rabaa labadiinaba inaan mid mid idin weydiiyo adinku soo koobaya ma la dhigi karaa doorashadan waxay horseed u noqon doontaa sidii dalka uga dhici lahayd doorasho ku dhisan qof iyo cod runtii hadda yidilada muuqata حد مدة إن حواجه رجده قاد أوفي عن تهاي وهايو قفك حل بانك أما كرسي دون هايو سيدا فضوط وكوه لاجي حلكا ما أنت ولا جاتكي دور الشدة حكتنا وحن رجينا يا إن أي سيدا يو قاد وسي أتكان دون تو لجاري دونه ون من ون فوت إن معناه لجارو مركا يديلد هذا موقتا دور الشدة هري يتن مركا اللي يسكو فيريو aad bi kala duwan yiin yani waxa leedahay marka wax leedahay wax lagu socdaa dariiqi lagu gaar laha qof iyo cod anigu aragtidu saas ay aad bi macnaha aragtidu aad bi u wanaagsan tahay rajadu aad u wanaagsan way ugu dambeyn marka ifraax aan siiyo maxay tahay rajadaada ku aadan haweenka marka aan ka hadlayno inay si buuxda uga qayb galaan siyaasadda dalka aad amaasan tahay rajadeeda ka qabo yani inay haweenka ka qayb qaataan siyaasada dalka waa in weyn oo ma yaro maxayna maadaama hadda aad arkayso in haween badan ay ku guuleysteen aqalka sare maxaa la dhahaa doorashooyin badan ay musharax u yihiin yani kampeena badan ay dumarka sameeyaan marka anigu fikir ahaan waxaan isleeyahay yani tirada haweenka madali doona ka qaybgalka siyaasada dalka in ay number weyn noqonayso aadi aad ayay u maasan yihiin kuwaasi waxay ahaayeen cabdullaahi macalin cumar iyo weliba ifraax muqtaar oo ka hadlayay haweenka doorka ay siyaasadda ku leeyihiin iyo qoondada 130 haweenka siday ku heli lahaayeen waxaana wareysi la yeeshay cali maxamed guutaale intaas waxa ku heeg dhageystayaal barnaamijka horseed oo aan uga hadlaynay doorka haweenka siyaasadda iyo qoondada haweenka